من سلامي سلام كده يبقى في كبا جوخ ده كبا نيروبي فده حد هو ني ده كده صورك ماشي صار ابت اللي باني حبدي عصبويان دوي الشيخ حسوينا ولا يقول لك دغايو حاجي دي عصوينا اس غورسدان او ديسمبر اروس كو ده دعو اي كو شيين واي كبا دي نين كلا قوب حمر وجوغا بلو ويلين اسودش ما شاء الله واتنا بقورتويدي ابغال بي محل لين بقورتويو لبا ما هن kulan wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga ee ku xiran guuxa warkatiub soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan ee qabaarkan aan idin wadaageyno waxa uu yahay qabaar degdeg ah oo iminka soo kordhay isla markaana ee qaar badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala youtuberiska facebookerka iyo dad badan oo loo qaateen ah ay xaqiijeen ee arintan dabcan waxay tahay mid dhawaanahanba dadka qaar ay siyaabo kala duwan u dhigayeen laakiin wixii jiraaba banaanka ay iska imaadaan guur iyo geerina ma qarsoomaan ay Soomaalidu tiraahdaa biya dhaca hadalkayguna waxa uu yahay Abtiliiban gabadhii uu ku guursaday oo uu sheegay inuu ku guursaday magaalada Nairobi oo fadhiixad ay soo wajahday isla markaana ay ahayd haas nin kale uu qabo oo magaalada Muqdisho ninkeeda uu joogo oo laba caruur ay u soo dhashay wiliin aan la furin ayuu Abtiliiban shabakha u galay Abtiliiban bal aynu daawano marka hore muuqaalo koobkooban oo dhawaanahan uu soo dhigay bogiisa meeshan leeyahay TikTok oo uu leeyahay aniga xaaskay waqti aan wada qaadanayna bal aniga yar daawano ma sha Allah wa tana boqortooyadi abgal be maxalad ilen boqortooyo laba maahan aad markaa uu fiican oo muunad ugu dheer hortogo amaanta lagu sheegayo afkaaga ma kaaga horreys amaan afkaaga ma horreys walaal dhammaan waalidinta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ina inta imaataana idinku weynaaya meeshan meel aad u qurux badan waayo is a beautiful place waa idin soo diray adreska iyo wax walba oo u jeedaan Soomaa Masha Allah baby saddex waxaan kaaga digayaa always bini aadan wuxuu ka sheegay ina dabagash madaystas qofku caay barina ku amaanaya inaad dhageysan dadkana waxaad kala saaxiibtaa inta wanaagsan waqti baby thank you so much gabar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ba ilaahay ka dhigay dadka xun xun ha dhageysan warwaydin salaame salaam kadib afki baa joogta kabe Nairobi fadhiixad uu weynayda ka dhacay sawirka meesha saar Abtiliiban habaddi cusubayaan dhawayd sheekh xasuugeen awdahay ku dhigdhigayo haajidis cusubayna is guursadaan oo December aroos kooda dhaco ay ku heshiyeen way gabadhi nin kala qabo xamar u joogab la wiileen soo dhashay asagana waxa uu sheekaysay la ima qabo waka saneer Nairobi wuliga wax maqdi jir jaamacad Nairobi balaaya kala dhir Nairobi ala qaba wa qaraa tabo maqash Abtiliiban garoonkiisa barafa ku day gabadhi xamra ayada aabanka soo duceysana soo laabanabay tiri shoobin u sameey aabeed hadii uu galay familkeed wax u galay jimcay ku aadantay xataa tikidkeed waa jiray jimcay buu soo go'aanbaa saaka loo soo xaqiijiyay inin cidooda oo weyn uu qabo la wiil ay u dhashay laakiin ay xogaa is khilaafsiin Abtiliiban waa ka saxay wuxuu yiri sheekh yaan soo aan wiil ma meersan taabashadii aflaa waa gabadhii Abtiliiban qiyaantay gabadhan in mudah ayay isla socdeen Abtiliiban wuxuu yiri aniga waxa ii diyaarsanaa wadaadkii wax meherin lahaa wax walba waa waqti isla soo qaateen Mombasa ayuu geeyay meelaha ugu qaalisan Kenya ee dalxiiska ayuu geeyay Abtiliiban waa nin daacad ah magaalada Nairobi na Soomaaliye Nairobi way ka duwan tahay magaalooyinka kale bustaha ee biilka wax la yiraahdo ayaa ka jira laakiin waxa hadda Abtiliiban uu qoorta u galay shabaq ugu dhacay naag nin kala qaba oo maalmihii ugu dambeeyay uu isku soo sabaray oo la soo galay video uu xayeysiiyay oo wax walba ku tilmaamay oo qalinja ku tilmaamay laakiin waxaas oo dhan gubataa ayay noqotay Abtiliiban wasladiisa dib ayuu u laabtay arintan runtii naxdin badan ayay leedahay Abtiliibanna waxa xaqiijiyay dad badan oo Soomaaliyeed oo uu la kulmay iyo kuwa uu soo wacay oo yiri walaalayaal u dhibkas ayaa ugu dhacay ee warqaba Nairobi uu isaga laabanaya Abtiliiban oo ah nin aad u qalbi fiican isla markaana dad badan oo Soomaaliyeed ay ku barteen majaajilada qalbi saliimka qabyaalada nin ka fog runtii dabinkaas ayuu ku dhacay Soomaaliyeey
waxaana ka hadlay arintan isagu oo la xiriiray qaar badan oo ka mid ah YouTuberskiisa oo u sheegay in dabinkaas uu ku dhacay la baartay Abtiliibaan oo lacag fara badan gabadha ay uga baxday meel uu u raacanayn aysan jirin. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in Abtiliibaan gabadhan jimcahaba tikit uu u jaray Muqdisho ay ku sii wajahneyd, laakiin qaar badan oo ka mid ah eheladiisa iyo ehelada gabadha ayaa la soo xiriiray oo u xaqiijiyay in naagtan la qabo nin ganacsada uu qabo reerkeeda ayaa ku daray ninka. Laakiin iyadu weli waxay leedahay aniga cid qabta ma lahan. Marka arintan naxdinta leh ayaa soo korortay Nairobi aan idinka waramaya. Nairobi dad wanaagsan way joogaan, dad xunna way joogaan. Abtiliibaan oo kaliya maaha, weliba dadka qurbaha ka yimaada ee Nairobi u soo doonta dumarka ama guurka u soo doonta waxaa jirta in marar badan shirqoolo loo dhigo oo qof dad badanaa lacag laga qaatay oo meesha markay yimaadaan maamo waayeel ah ugu yimid markii kowna sawirra loo diray. Dad badan ayaa waxaa la sameeyay dhacaadi loo geysto la baartay. Abtiliibaan maalmihii ugu dambeeyay waxaa isaga iyo xaajiyadiisii barankiga ahayd, barankina ma dhihi karne, ee isaga uu ku kalsoonaa ee u hoos qarinaysa ninka kale uu geeyay Mombasa. Mombasa hoteelkii meeshan xeebta markaad fiiriso lacago qaali ah ayaa lagu seexdaa, cuntada iskaba dhaaf, talaabta qaadi lacag ayaa kaa baxaysa. Iyadoo xaalka sidaas uu yahay ayaa Abtiliibaan caawa wuxuu xaqiijiyay in wixii dhowaanahan uu sameynayay, wixii ammaan ah ee ka baxayay, wixii soo jiidasho ah ee dumarka kale uu ku sameynayay, wixii gabadha xayaysiin ah oo uu u sameeyey in gubataa ay tahay. Ilaahay ha ku nimceeyaan leenahay meel kaloo ka qeyr badan. Ilaahay ha ku sahlo gabar kaloo ka qeyr badan oo ka sharaf badan, ka karaamo badan. Laakiin Abtiliibaan waa lagu xadgudbay. Abtiliibaan dabankaas ayuu ku dhacay, wuxuuna ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan. Lacag fara badan ayaa ka baxday, lacagtana maanta ma yaqaan meel uu u raadsado. Waa xanuun ba, arrin xanuun oo jirta waa. Ninkii qurbaha joogo oo Nairobi u soo raadsanaya gabar, gabdhaha ma wada xuma, qaar xun baa ku jira. Waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad aadan ku degdegin in lacago aad iska bixiso, waa inaadan ku degdegin inaad social media iska soo dhigto gabar maanta qurxoon aad sawir la gashay. Gabdhuhu waa wada fiican yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin kuwa xun baa ku dhex jira, kuwa farsamooyinkan yaqaana ku dhex jira. Laakiin hadda wuxuuba xaqiijiyaa la yiri Abtiliibaan in gabadhii markii uu dhahay walaalay maxaa aniga iigu qarisay in nin uu ku qabay, waxaaba ay tiray war aniga cid iqabta ma lahan, been ayaa layga sheegayaa, ma waalidka ayaa been sheegaya mise gabadha ayaa been sheegaysa, wareer ayaa halkaas sidoo kale ka taagan. Soomaaliyeey waxaa batay fatahaadka, waxaa badatay qiyaanada, waxaa badatay tuuganimada. Wallaahi arintan arin aad u xanuun badan waaye. Abtiliibaan dhowaanahanba muusan guursan, waxay ahayd qoftii uu isdhahayay bal ku deg, war qoftii uu isdhahayay war dumarkan oo mar walba kugu foodeynaya maxaad u guursan la'daahay hadalkooda isaga xir, ragga ku dacaayadeynaya hadalkooda isaga xir. Abtiliibaan reer Nairobi wuxuu yiri waad iqiyaanteen, gaar ahaan gabadhan iyo tiimkeeda waa iqiyaanteen ayuu yiri. Nairobi rag badan oo Soomaaliyeed ayaa habaaray oo iyagoo ilmeynaya ka baxay, oo dumar been ah inta loo soo xirageliyay dhaqaalihii laga qaatay. War adiga haddaad usoo socoto Nairobi, gabdho wanaagsan way joogaan, gabdho xunna way joogaan, laakiin adigu ka fakar xaaladaada. Qofka aad miisaanka inaad saarto ay tahay, qofka aad la aqalgalayso ama sheeko wadaagta aad tihiin, ha ku degdegin, ha ku degdegin, waa iga talo. Abtiliibaan waxaan u rajeynaynaa insha allahu tacaala guur khayr qaba uu laaban doona maalmaha soo socda. Gabadhii tikidkeeda wuu jaran yahay, reerkeedii ayaaba soo sheegay in gabadha ay tahay naag la qabo oo laba cunug u joogto, ninkeeda ganacsada uu yahay reer Muqdisho, iyaduna wiilu been abuur ayay ku tilmaamaysaa. Ilaahayna muujiyo sharti iyo shadaanka. Aan u wada duceyno qaybta commentiga, aan ugu duceyno Abtiliibaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa.